مقالو باهي يهوغان كان نبدقل يدي دولة ديغان كصومالي دا ديب أحمد النور ايا وحا وكوشيغي انها مير ندين لا صودا في عيد ما كي ما دا دنكا يا صوماليا اي قده يوغالينا ديغان كشلابي هوستاغا مملكو دا وحا اونا شيغين عيد ما دا سيئي ديليني لا يالبي يتمن روحو dadka la dilay ayaana waxa uu hoggaanka nabadgelyada uu ku sheegay inay kamid yihiin ciidamada tirsan kuwa dawladda deegaanka dhanka kalena waxa uu intaas uu raaciyay dayban bishii hore ciyaal yaryar lagu dilay gudaha dawladda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya dhacdadaasi ayaana waxa ay ahayd mid si weyn uga falceliyeen bulshada badan oo Soomaaliyeeda kadib markii kooxuhu baysanay rasaas ay ku fureen arruur yaryar oo dugsi quraan dhiganeysay oo ku sugnay deegaanka dhabada ee gobolka Galgaduuda waxaan la sheegay in dhacdadaas ay salka ay ku haysayaan oo in qabiilada inkastoo in la yahada aanan xal ka madanbaysay naga gaarin dawladda goboleedka Soomaaliya ee Galmudugga ayaana wuxuu ka hadlay dhacdadaasi ayaga oo sheegay in xilligaasi ay jawaab ka bixin doonaan dhacdadaasi ay la xisaabtami doonaan dadkii ka dambeeyay sida ay noo sheegay dhacdadeeda arintan oo ka dhacday gudaha deegaanka Soomaalida ayaana bilaabatay kadib markay Maleeshiya beelada ويل يا به سي كدلنا غدها دولا ديغان كا كدبنا ماليشيا دا كالها او دون يي اني اسوار غدنا ويل كا يا به سا اي اي سبب لي يغونا سو غاري دولا ديغان كا لاغو مغعابو افدي غرالي او قياسي 80 كيلومتر غجرا غدها دولا ديغان كا سوماليدا ماركا لاغا يمادو حدكا اي وداغان dowlad goboleedka galmudug ee Soomaaliya dhanka kalena maamul goboleedka galmudug ayaa waxa ay beeniyeen eedaha uga yimaaday hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya taasi oo aha inay ku lug lahaayeen dagaal maalmo ka hor ka dhacay meel u dhow deegaanka Ashiraabo ee gobolka Qorxay ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay in halkaasii lagu dilay ilaa 12 qofood waxa ayna maamulka intaas ay ku dareen arintaas ay u dhaxeysay dad wada dega kilinka isla markaana ay isa jirin ciidamada ka soo galmudug oo talaabay dhanka Itoobiya oo ay xad wadaagaan bishaar shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blast kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blast waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/1 afar gees airtime xidig 204 reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo